kullinti wanaagsan daawadayaala halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada baahinta qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeya dowlada jabuuti oo doban culus ku riday itoobiya iyo abiy axmed oo mar kale afku furtay geelle oo caalamka la wadaaga dulaanka itoobiya inuu yahay mid sharci darro ah kadib markii dekad ay u ballan qaaday jabuuti mar kale dib ula noqotay caalamkan uu tustay dulaanka itoobiya inay tahay lahaashaha biyaha badda cas oo ay doonayso waan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogo culus iyo markale abi axmed oo ku dhacay godweyn oo ay jabuuti uqoday wararka kale waxaa qayb ka ah ciidamadi igu cusla oo dowlada masar ee u diyaarisay gaaritaanka biyaha badda cas iyo lafta gareen oo u yeertay xildhibaanada dowlada federaalk ee ku matelo xili wasiirka gaashaandiga soomaaliya iyo xildhibaanada qaarkood wera culus isku qaadeen iyo siyaasiyiinta beesha tigil iyo mirafle oo laba ukala jabay u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kala falaqeynta goortan waxay qeyb ka noqonayaan so nood wanaagsan daawudayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada ad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalna ku berbegano yutub saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aada u hesha warar warbixino iyo dhacdooyinka arimaha soomaalida iyo caalamka quseeyo aynu fagaaro alaaba ku warino aan ku bilowno dowlada jabuuti ayaa mid kamid ahha dabenadii ugu cuslaa oo shirqool waxay ku riday dowlada etoobiya kadib markii ay qaada laba <laughs> tilaabo oo abiiy axmed ay khiyaano adag kula samaysay jabuuti jabuuti waa mid kamida dalalka ugu dekadaha badan ee geeska afrika islamarkaana boqol iyo labaatanka malyan ee itoobiyaanka ee badla-aanta inta badanna ay ku tiirsan yihiin badaacooyinkooda taas oo mar kale ay ka dhawaajisay wixii ka dambeeyey xiisada iyak iyo soomaaliya ka dhex taagan in ay raadiso wado xal loo heli karo wasiirka arrimaha dibadda oo dhawaan warbaahinta la hadlaya shaaca ka qaaday inay jabuuti u haysa dekad itoobiya sida daraadeedna ay ugu yabohayso goob ay maamulkeeda qayb ku noqonayso balse looga maarmi karo xiisada yakiya soomaaliya e ka dhex taaga si nabad gobolka lagu dabaalo xiisada ay saameyn dhinacyo badana yeelatay dowlada jabuuti taasi waxa itoobiya ay ku qasabta inaysan wax jawaaba ka bixin maadaaba laleeyahay xog e dhamaystiran ayey ka haysay waxa ay jabuuti kaga gol leedahay arintani yaboha ah madaxweynaha dalka ee jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa midowda afrika iyo sidoo kale urur goboleedka igid mas-uuliyiintooda la wadaaga in daadaansiga itoobiya uu yahay mid baalmarsan dhamaaba qaanuunka caalamiga daris wanaagga iyo ganacsi sidaa daraadeed jabuuti waxay shaaca ka qaaday inaysan itoobiya deked milkiyana u haynin balse ay qeyb ka noqon doonta deked xilligan ay si weyn ugu muransanaayeen ama aaga jabuuti iyo elitria isku hayaan in ay maalgasha ku samaysato wadanka itoobiya taa oo ay ku macnaysa jabuuti inay tahay mid kordhinayso ilaha dhaqaale iyo waxsoo saar ee dalka jabuuti isla markaana ay kaga faa-iideysanayso in ay sii kordhiso ganacsiga inta badanba dekadaha ay ku tiirsan wadanka itoobiya dowlada jabuuti waxay shaaca ka qaaday ka sidoo kalena caalamka ay xilligan ogeysiisa waxa itoobiya ay dooneysinaysahayn dekad iyo bad ganacsi oo dooda ee itoobiya ay ahayd boqol iyo labaatan malyan bad la-aan ma ahaan karan oo waxaan u baahannahay il ganacsi dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa horay u qeexda waxaa la isku hayay inaysan ahayn doonista goobo ganacsi iyo maranbiyoodyo etoobiya wax kala soo degto balse aysan u haynin goob ay salleg milateri ka dhigata iyo dekad iyada ay xukunto sidaa daraaddeednauusan sharcigaba u ogolaanin maadaaba dhulka uu yahay mid soomaaliyeed itoobiyana waxaa kaliya ay ku imaan karta ay tahay waddo ganacsi haddii taasi abiy axmed uu ka cududaartana uusan xoog iyo xeelad midna kaga qaadan karin jabuuti waxay tilaabada ay qaadaen mar kale bannaanka keenta fadeexad culusna ay ku rida ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo u muujinaysa inuu yahay nin macagaga oo doonistiisa ay tahay mid dagaal oo ku wajahan biyaha badacas midooda afrika urur goboleedka igad sidoo kale midooda yurob iyo mareykanka iyo wadamo kale ayaa si cad u qeexay in waxa xiligan itoobiya ay doonaysa ay tahay dadaansi qayaxan dagaalka gobolka u martageliyana cidda ugu daran ee ay saameynaysa a tahay itoobiya oo aysan garab ku heli doonin digniintan culus ee itoobiya wadajirkay garabyadan ugu direen waxa inta badanba ka shaqeysay wadanka jabuuti oo bannaanka keenta damaaciga itoobiya iyo qorshaha abiy axmed oo baalmarsan waxa uu caalamka tusayey raiisul wasaaraha itoobiya ayaa isku mashquulinayay boqol iyo labaatanka milyan badla-aan ma ahaan karaan oo waxaaynu dareemaynaa cariiri balsetaasi jabuuti ayaa qeexday maadaama waxaay itoobiya ay rabtay tahabad iyada ay maamusho ay leedahay si kastaba ha ahaatee tilaabadan jabuuti ay qaada ayaa lagu macneeyey mid albaabada kasoo xiraysa rajo walba abiy axmed uu laha ra-iisal wasaaraha wadanka etoobiya doonistiisiina meesha ka saari doonto jabuuti tilaabadan dabinka ay kula riday itoobiya waa midda soo dadejisay inuu afka farta abiy axmed oo sheega inay masar dullan ku tahay dalkiisa sidaa daraadeedna xilligan uo qeyl u raadinaya weerar dulaan oo u ku qaada deegana ka tirsan soomaaliya taasi ouu kaga dabagambanaya waxaa la keenayaa ciidan masaariya go-aanka kale ee qayaxan ee dowlada federaalk ee soomaaliya ey qaadata waxaa qeyb ka ah in guud ahaanba ciidanka itoobiya qeyb ay ka noqon doonin howlgalka cusub ee bedeli doona admis ee midooda afrika si kastaba ha ahaatay jabuuti tillaabada ee qaada iyo dhinacyada diblomaasiyadeed ee arrimaha gobolka ee siyaasadeed ka faallooda waxay ku qeexeen inay tahay mid aysan ku baraarugsaneyn xukuumadda addisababa balsad si toosa xafiiska abiy axmed iyo doonisiisa toosh adag ugu shiday soomaaliya waxa ay horay caalamka ula socodsiiday doonista itoobiya inay tahay mid baalmarsa qaanuunka caalamiga iyo dhamaanba sharciyada sidaa daraaddeedna dalkeeda ay tahay madax iyo shacaba kuwo difaacanaya oo aysan u ogoleyn in itoobiya xilligan ay kaga amar qaadato go-aanadan qaraar ee jabuuti ay markala qaadatay iyo tillaabada deg dega ee abiy axmed si toosa u fadeexeysay ayaa u muuqata kuwo soo gabagabay doona doonistooda dhanka kale ciidankii ugu cuslayay dowlada masar maalmaha soo-aadan kudaadguray doontaa deegaanada xeebahae biyaha badda casi soomaaliya kuwaas oo sameyn doona dholatus ballatiri oo xoogan oo dhanka badda ah ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan ciidanka lagu talagala dholatus ay wadajir usameynayaan masar soomaaliya isla markaana ay dalalkan iska kaashanayaan dowlada masar heshiis difaaco xoogan ayy la gashay soomaaliya kaas oo qeexaya inay dhankeeda danaheeda ilaalida iyo kuwa soomaaliyeed maadaaba itoobiya iyo masar xilligan xiisad culus ka taaganyahay sidoo kalena xiisada gobolka ee ugu xoogan ay ka dhex taagantahay etoobiya iyo soomaaliya si kastaba ha ahaatee go-aanka masar ciidamadeeda ay ku keenaysa qeybo kamida biyaha gobolada waqooyi ee soomaaliya iyo ahayn mid farxadgelinaysa xukuumadda xabashada etoobiya maadaama aagga lughaye iyo saylace oo ay doonaysa ciidankaanay noqon doonaan goobahai salligyada ka helaan casiisi madaxweynaha dalka ee masar ayaa qaatay go-aano qaraar oo xilligan lagu curyaaminaya itoobiya tanina waxay xukuumadda abiy axmed u aragtaa halis weyn oo ku wajahan maadaaba iyada ay markala qaadata go-aana dad badan ay ku macneeyeen inay yihiin kuwo halis ku ah guud ahaanba gobolka iyo dhinacyaday saysto si kastaba ha haatee go-aanka jabuuti ay qaadata yee ciidanka culus ee masar ay keenaysa deegaanada gobollada waqooyi ayaa kuwo albaabada kasoo xirayo doonista abiy axmed iyo xulafadiisa taa oo soo gabagabanaysa wax walba oo isku dayah oo xilligan uu hogaaminaya abiy axmed iyo dhinacyada la safan qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen markaana madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa la xaqiijiyey in xildhibaano ka badan konton xildhibaan oo golaha shacabkii aqalka sare isugu jira koonfur galbeed uuga yaray magaalada baydhabo lafta gareen waxa uu taageero culusu muujiyay xildhibaano dhawaan taageera etoobiya taas oo qeexayso inuu kadega tareenka xasan sheekh maxamuud maadaama dowladda federaalkee soomaaliya itoobiya ay ka dhexayso xiisad adag oo difaaca dalka ku salaysan dhinacyadan ayaa la cuskiyey in waxa ugu badan ay u socdaan ay tahay xilligaan inay si degdega u qaataan go-aan ku aadan in ay kasoo horjeedaan wax walba oo xilligaan dowladda federaalk ee soomaaliya deegaanadaasi kaga gol leedahay go-aanada qaar ayaana ku taageeri doonaan mar kale ciidanka itoobiya waawoobta kaliya ee looga bannaanbaxay itoobiya ayaanu doonaynaa deegaanada baay iyo bakool taas oo dad badan ay ku macneeyeen in ahayn shacabka kuwo lagu xoogay aragtida aysan ahayn mid saliima si kastaba hahaatee xildhibaanadan ayaa dhawaan gaari doonaa magaalada baydhaba qaybtoodna hore lagu eedeeyey in xilka laga xayuubiya maadaaba lagu eedeeyey in ay qayaano qaran ku kaceen cadow soomaaliyeedna ay taageero u muujiyeen iyagoo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya dooda ka dhalata xildhibaanadaas ayaa mar kale baabul qabiil saameysay waxayna dad badan sheegeen in tillaabooyinka lagu hajamo xildhibaanada in guryaha lagu galo ay tahay mid kicinaysa xiisad adag oo dib lagu noqon karo dagaaladii sokeeye akhbaaraadka saaxiiba yaal xilligaan baahinta wararkeena waa naga intay dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo